kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Ku soo dhawaada wararkeena qodobada ku daawan doontaan waxa kamida wararkii ugu dambeeyay ee xiisada u dhaxeysa ururka Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug. Xilli cabsi weyn laga muujinayo in madaxweyne Qorqor uu weeraro magaalada Gureceel ee Ahlu Sunna. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo magaalada Kismaayo kulan kula qaatay saraakiil Mareykanka, sidoo kale waxa uu la kulmay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya General Odawa Yusuf Raage. Haddaba maxay ka shireen taliye Odawa iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam? Qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo magaalada Garoobe ka bilaabay mooshin ka dhan ah madaxweynaha Puntland, wararkii ugu dambeeyay tahriibayaal lagu laayay xero ku taala waddanka Liibiya, khasaaro soo gaaray tahriibayaashaasi, iyo xaaladooda ayaad warkeena ku daaban doontaan. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in diyaarado ay ku soo qaadi doonaan dadkii magaalada Laascaanood laga soo barakiciyey, iyo wadahadal u bilaabanaya dowladda Mareykanka iyo ururka Daalibaan. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeena si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Subscribe sar YouTube-keena kadibna fura gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, baan kaaga mahadcelinayaa. Aan ku bilaabo warkeena. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo, waxa magaalada Garoobe ka socda abaabulka mooshin lagu burinayo wax ka beddelkii xeroosaadka ee baarlamaanka Puntland ansixiyay kalfadhigii hore. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in uu soo noqday abaabul hoose oo ku saabsan in kalfadhiga soo socda lagu buriyo wax ka beddelkii xeroosaadka baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Deni uu gudoonka baarlamaanka ka codsaday in hal maalin lagu daro waqtiga furitaanka kalfadhiga oo ku beegan 25-ka bishan Oktoobar ee sanadkan. Wax ka beddelkii xeroosaadka ee lagu ansixiyay kalfadhigii hore waxaa ku jiray qodobo muran dhaliyay oo uu ka mid yahay in gudoonka iyo xildhibaanada lagu ridi karo 44 cod oo keliya. Odayaasha dhaqanka ayaa walaac xoogan ka muujiyay abaabulka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ee ujeedkiisu yahay in lagu weeraro magaalada Gureceel oo todobaadkii hore ay la wareegeen xoogaga Ahlu Sunna. Xiisadda maamulka Galmudug kala dhexaysa hoggaanka Ahlu Sunna ayaa u muuqato mid sii xoogaysatay kadib markii iscaziladii wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo madaxweynaha Galmudug ku eedeeyay inuu diiday in fursad la siiyo dadaalada lagu xalinayo khilaafka. Odayaasha dhaqanka magaalada Gureceel ayaa wax aad looga xumaado ku tilmaamay in la barakiciyo dadka deegaanka. Waxa ay sidoo kale odayaasha dhaqanka sheegeen inay dadaal ugu jiraan in la baajiyo dagaal ka dhaca Galmudug balse aanay dhinacyadu ku tixgelinaynin doorkooda. Maamulka Galmudug ayay ugu baaqeen in xiisadda ay ku xaliyaan wadahadal oo aan xalka laga raadin qori caaradii. Xiisadda ka taagan Galmudug ee u dhaxeysa ururka Ahlu Sunna iyo madaxweyne Qorqor ayaa sii xoogaysatay, iyadoona madaxweyne Qorqor uu qorsheynayo in maalmaha soo socda uu weerar ku qaado magaalada Gureceel oo ay la wareegeen maleeshiyaadka Ahlu Sunna wal Jamaaca. Weli waxaad daawanaysaan wararkeena si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Subscribe sar YouTube-keena kadibna fura gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa maanta qasriga madaxtooyada Kismaayo ku qaabilay wafdi saraakiil oo ka socda Mareykanka isla markaana gaaray magaaladaasi. Axmed Madobe saraakiishan oo horkacayay taliyaha howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya Colonel Thomas ayaa yeeshay wadahadalo saacado badan qaatay. Labada dhinac ayaa waxa ay kulankooda uga arinsadeen sidii loo dardargelin lahaa dagaalka qaranka ah Al-Shabaab sida lagu shaaciyay qoraalka soo baxay Jubbaland. Sidoo kale waxa kulanka intii uu socday lagu soo hadal qaaday xoojinta taageerada uu Mareykanka siiyo Soomaaliya gaar ahaan dhanka ciidamada. Kulanka ayaa lagaga hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka qaranka ah kooxda Al-Shabaab iyo taageerada howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka. Taliyaha howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa balan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonaan dowladda federaalka iyo Jubbaland isla markaana sare ee loo qaadi doono howlgalada ka socda gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ee maamulkaasi. Mareykanka ayaa qayb ka ah dagaalka ka socda gudaha Soomaaliya wuxuuna duqeymay cirka ah oo ka dhan ah Al-Shabaab tan ka fuliya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland waxaa gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odawa Yusuf Raage iyo saraakiil uu hoggaaminayay.
جنرال أدوبا إسرائيل لا سعته وحجر أنك ديار ذا كسماي كوسو دويي وزير كأمن جوبلان إسرائيل كلا أكثر سنة ملتيرة الصومالية يكوب جوبلان تليها أيضا كحوق الدلك الصومالية إسرائيل لا سعته أي لوج البيئة حرون تمدحتوه جوبلان وعنا هالكاسي كوسو دويي كلنا كل ماي مدحونا جوبلان أحمد محمد إسلام أحمد مدوبة جنرال أدوبا يوسف راجي أنت وجوه مجال ذا كسمايو waxa uu u kuur gali doonaa xaaladda ciidanka militaryga Soomaaliya waxa uuna kormeer ku tagi doonaa xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga Kismaayo iyo duuleedkeeda gudiga gurmadka Koonfur Galbeed ay u xil saartay dhibaatooyinka loo geystay dadkii laga soo barkiciyay magaalada Laascaanood ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Mudug kan degmada Gaalkacyo iyo wasiir ka tirsan maamulka Puntland waxay sidoo kale la kulmeen gudiga heer dowlad goboleed ee Puntland ee u xil saaran caawinta dadkaasi gudiga ka socday Koonfur Galbeed ayaa warbixin guud ka dhigaystay madaxdi ay kulanka la qaateen iyagoona dhankooda uga warbixiyay ujeedada safarkooda iyo muhiimada ay leedahay in labada maamul ay si wada jir ah uga shaqeeyaan samata bixinta dadkan la soo barakiciyay gudiga ayaa qorsheynaya in bari ay booqdaan goobaha dadkan ay sidoo kale gaarka ah ugu nool yihiin iyagoona ay jiri doonaan duulimaadyo toos ah oo dadka doonaya in ay laabtaan lagu keeni doono magaalada waa deegaanada Koonfur Galbeed xubnaha gudiga ayaa sheegay in dadkan awoodin in gawaarida ay soo raacaan lagu qaadi doono diyaarado faafayno dheeraad ah ayaa laga helayaa qasaaraha ka dhashay rasaas lagu furay dad tahriibayaal ah oo ku jira xero ku taala gudaha waddanka Liibiya waxaana ka dhashay rasaastaasi qasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh muhaajiriinta la rasaasiyay ayaa ka soo jeeda dalal kala duwan waxaana la sheegay inay isku dayeen inay ka baxsadaan xeradii lagu hayay taasi oo keentay inay rasaaseeyaan ciidamada ilaalada ka hayay goobtaasi inta la xaqiijiyay waxa qalalaasahaasi ku dhintay ugu yaraan 6 kamida tahriibayaashii baxsanayay halka ay dhaawacmeen tiro kale oo intaas ka badan wararka ayaa intaas ku sii daraya in sidoo kale qaar kamida tahriibayaasha isku dayay inay baxsadaan dib loogu soo celiyay xerada ay shaqaaqadu ka dhacday sarkaal ka tirsan qaramada midoobo oo ka hadlay dhacdadaasi ayaa shaaciyay inay haatan wadaan baaritaano ku aadan dalalka ay ka soo jeedaan muhaajiriintii dhintay iyo kuwa dhaawaca ah sidoo kale wuxuu intaa ku daray inay si dhow ula socon doonaan xaaladda dadka waxyeelada soo gaartay si ay u helaan daryeel caafimaad oo dhameystiran Liibiya ayaa waxa ku sugan muhaajiriin ka tagay dalalka Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay waxaana haatan dalkaasi ku heysta xaalado adag oo dhanka bini'aadamnimada ah waa tahay qaybihii ugu dambeeyay ee wararkeena ayaan soo gaarnay saraakiil sarsare oo Mareykan ah ayaa wada hadal toos ah la yeelanaya sabtida maanta ah wakiilada Taliban ee hay'adda dalka Afghanistan markii ugu horeysay tan iyo markii Mareykanku ka baxay dalkaasi saraakiil ka tirsan waaxda arimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in wafdi Mareykan ah ay sabtida iyo axada kula kulmi doonaan magaalada Doha ee dalka Qatar wakiil sare oo ka tirsan Taliban wakaaladda wararka ee Reuters oo markii hore wariyay wada hadaladan ayaa sheegtay in wufdiga Mareykanka ay ka mid noqon doonaan saraakiil ka tirsan waaxda arimaha dibadda hay'adda USAID iyo baahda sirdoonka Mareykanka Suheil Shaheen oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Taliban ayaa xaqiijiyay in hoggaamiyashoodu ay Mareykanka Doha kula kulmi doonaan sabtida iyo axada jimcihii ayay Taliban ku dhawaaqday in wasiirkooda arimaha dibadda Amir Khan Mutaqi oo ay weheliyaan dhowr sarkaal oo sare ay ka dhoofeen Kabul iyaga oo ku sii jeeda magaalada Doha ee dalka Qatar kulankan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay oo folka fola oo heerkiisu sareeyo tan iyo markii Mareykanku ciidamadiisu kala baxay Afghanistan dabayaqadii bishii Agoosto isla markaana Taliban ay qabsatay dalka Afghanistan wa hagaag daawadayaal halkaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production oo ku maasantihiin daawashada iyo la socodka wararkeena inta ku kulmi doono wararkeena soo socdaan nabadgelyo Thank you.